دم بدعي كدي فونا ودمورا قي نقطي عدالادا دادكا مغشي شرعي قانا الدمي كالدكتورة وداد ولاقاي نوقتي دود عدالادا دادكا مغشي شرعي قانا الدمي كالدكتورة وداد ولاقاي نوقتي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داوود يال ملكست اد نغه دهانيسان وانا تلفزيون كعالمي يا يونيفرسال استوديو كو يالا مغالدا لندن اون بي ان الله كريم اد كغه سو غودبن دونو برنامج كميده برنامجيده غاركا اه او انو ارغنو خيلغاسي اني كو هبونتا ان لا سي دايو ايدو لا ايغيو اريمها ماركاسي تاغان ماركا لغا هادليو غود اهان بدلكا سوماليا برنامج كاني وها كو سابسانان دونا دولت غوبلادكا سوماليا ده بنتلان ايو حالكا امينكا ماركا لا فيريو dhinaca saxaafadda iyo weliba dadka kale ee siyaasiyiinta ama shakhsiyaadka ay markay ka hadlaan arrimo kala duwan iyo sida loo arko fikirkooda ma yahay fikirkoodu mid madax bannaan mase waxa uu yahay mid aan madax bannaanayn dabcan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee soo martay puntland arrimahaasi waa ay ka hadleen arrinkaasi ayaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo ay ka hadli doonaan ay ka qaybgalayaan guud ahaanba qaybo ka mid a dhinaca saxaafadda iyo weliba dadku jiray maamulada gobollada puntland qaarkood marka la fiiriyo dalka soomaaliya 1919-kii waxaa dhacday dowladdii dhexe ee jeneraal maxamed siyaad barre oo dalka xukumaysay ilaa iyo 20 sano markii ay dowladdii burburtay mucaaradiintii markaas ku kacsanaydna aanay u ballamin marka dowladda la rido jananka in la beddelo oo nidaam la samaysto ayaa waxaa dhacday in gobollada soomaaliya qaarkood ay tashadaan si ay uga tashadaan aayahooda iyo amuurahooda u gaarka ah puntland gobolladii markaasi ku abtirsaday iyo magacan baxay waxaa isu yimid cuqaashooda odayaashooda salaadiintooda boqoradooda iyo guud ahaanba aqoon-yahankooda qaybihiisa kala duwan kulan ballaaran ayay ku yeesheen degaanada puntland waxaana 1998-dii ay go'aansadeen inay samaystaan nidaam iyo kala dambayn markii ugu horreysay dalka soomaaliya oo ay dowladdii soomaaliyeed ay dhacday taasi waxa ay keentay bishii agoost 1998-dii markii la isu yimid ee muddo la fadhiyey ee la wada tashanayay amuuro badan oo danahooda guud iyo kuwa dhow iyo kuwa fogba ay isku soo qaadeen reer puntland inay go'aansadeen inay dowlad goboleed ay samaystaan waxaana madaxweynihii ugu horreeya uu noqday allah u naxariistay cabdulaahi yuusuf axmed markii uu muddo madaxweyne ahaa kadib waxaa dalka madaxweyne ka noqday gaar ahaan maamul goboleedka ama dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland jeneraal cadde muuse markii wakhtigiisii uu soo idlaaday kadib doorashooyin ayaa dhacay waxaa ku guulaystay doctor cabdiraxmaan sheekh maxamuud faroole isaguna markii uu muddo madaxweyne ahaa kadib 8-dii bishii January 2014-kii doorashooyin loo ballamay ayaa ka dhacay puntland kuwaasi oo si cadaalada ku dhacay universal t v na si toosa ay u baahaysay subax subaxyada ka mid ah oo 8-dii January 2014-kii waxaa labadii qofood ee ugu dambaysay isku soo hartay dhinaca tartanka doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland ay noqdeen doctor cabdiraxmaan sheekh maxamuud faroole iyo doctor cabdiweli maxamed cali gaas hal cod ayaa waxaa ku guulaystay doctor cabdiweli maxamed cali gaas taasu uu ku noqday madaxweynaha puntland kadib markii si cadaalada uu guusha ku helay faroolena uu u hambalyeeyey isagoo sheegay kana codsaday inuu halkaasi ka sii amba qaado dadaaladii uu waday oo isaga laftiisuba cadde muuse markii uu kala wareegay sidaasi loola ballamay cabdiweli maxamed cali gaas sida dadka kale ee tartamaya meel kastoo tartan uu ka dhacayaba waxa uu qaaday inta aan la dooran 8-dii January 2014-kii in uu sameeyey ololihiisii doorashada oo uu meelo badan ka khudbadeeyey isagoo muujinayay shaqhsiga uu yahay reer puntlandna
u sheegayay cidda uu noqon doono iyo fikirka uu wato iyo sida uu u jecel yahay inuu Puntland u hormariyo, halkaasna uu ka sii wado dadaalladii la bilaabay 1998. hadalladii uu jeediyey xilligii doorashada. Markaynu soo qaadano Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, bishii Noveembar 2013 oo uu isu diyaarinayay doorashada 8 January 2014, waxa uu si qeexan u sheegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagoo u warramayay idaacadda lagu magacaabo Daljir oo ka mid a idaacadaha Puntland in uu ku dadaali doono inuu saxaafadda xorta ah ay madax bannaanaan doonto, warbaahintuna iyadoo faafreeb aan lahayn ay noqon doonto mid iyadoo hadalladeeda gudbisa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa waraystay tifaftiraha iminka idaacadda Daljir oo iyada lafteedu ka mid a idaacadaha hawada ka maqnaa ilaa iyo 12 maalmood ramadaankii aynu ku jirnay ee sannadkan. Cabdifataax Cumar Geedi oo tifaftira ka ah ayaa Noveembar 2013 markii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ololaha doorashada uu ku jiray waraysi la yeeshay dhinacyo badan taabanayay, gaar ahaan kuwani ay quseeyaan arrimaha xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, iyagoo sheekaysanaya wariye Cabdifataax iyo madaxweyne mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waatan walaal, anigu intii in ka badan sana, yani inta aan jiro kala barobar, anigu waxaan ka imay waddan dimuqraasiyada oo dadku madaxweynaha lagu qabsado wax yar oo mithqaala diratin oo aadan islahayn waa wax weyn. Marka in saxaafaddu xor tahay, in dhaliisha la tilmaami karo, in dadku kula hadli karaan, in aad ogolaato sixitaan, waa dowladnimada ka mid tahay. Yani nidaamka dowliga aan kusoo koray, anigu aan ku barbaaray, wax ku bartay, ayaa saa u shaqeynaya. Dimuqraasiyad dhab ah, xor ah, dadku usan cidna ka baqaynin, madaxweynaha wixii la doon laga sheegi karo, sax iyo khaladba la oran karo loona bayeeri karo, ayaan kusoo koray, waxaana kusoo bartay. Marka waan aaminsanahay walaale, uma arko hadda sida dadka qaarkood u arkaan, haddii wax lagaa sheego in qabiil wax laga sheegayo, haddii wax lagaa sheegay in qoys wax laga sheegayo, no, waxaa taa public figure baa tahay, dhaliisha waa lagu soo jeedinayaa. Madaxda Afrikaanku waxay jecel yihiin in la ammaano xumaantoodana la qariyo. Haddii dabcan kuwa Soomaalidana la sheego waxyaabaha ay bi'iyaan, waxayba ka xigaan baa la yidhi xarig iyo dil inay uga jawaabaan. Dabcan waad ogoshahay in lasoo bandhigo wixii khalad ah oo dowladdaad ogosho xaqiiqna ku salaysan. Anigu dabcan qof Puntland citizen ah ama dhacayso in loo xiro fikirkiisa siyaasiga iyo fikirkiisa shaqsiga midba, waa ballan qaadi inaan loo xiraynin, aan lagu waxyeelaynaynin, anse dadku ay yeeshaan platform dhab ah oo ay fikirkood ku gudbiyaan. Wali waxaan rabnaa in TV-yada iyo raadiyoyaasha dowladdu ay leedahay, kii hadda mathalan dowlad tran noogu deeqday waqtiga aanu ra-iisul wasaaraha ay noogu deeqday, in fikirka xorta oo shacabku ay ka baxaan, in ururada bulshada ama suxayada civil society-ga, ha noqdaan dhalinyaro, haween, ganacsato, maxaa lahaada culamaauddiin, oday dhaqameed, in ay fikirkooda dhiibi karaan. Sababto bulshada taa weeye waa focus groupiskaas, dadkaas bay ka koobantaha bulshadu. Marka urur ahaan, shaqsi ahaan, gobol ahaan, inay u gudbisan karaan fikirkooda si xor ah, wixii xunna u sheegi karaan, u tilmaami karaan, wixii saxana ay u buurin karaan. Dastuurka Puntland marka laga hadlayo xorriyadda hadalka wuxuu leeyahay qof kasta fikirkiisa uu soo bandhigi karaa isagoo maraya wadiqooyin badan sida bannaanbax, ka hadal warbaahineed, hab suugaaneed, qoraal iyo weliba kuwo kale. Waxaana moodaa taasi inkastoo ay dastuuri tahay misna inaan lagu dhaqmin, qofkii dabcan qodobadaas mid ka mid a sameeyana loo arko mucaarad iyo daldumis inuu yahay, ma ogolaanaysaa in ay dadku aragtidooda u madax bannaanaadaan sida dastuurku dhigay? Dabcan waa taan sheegay, waxaa weeye dastuurka waanu qoranay laakiin kuma dhaqanno dastuurka. Haddii aan lagu dhaqmin waa xaashi kama duwana, yani xaashidaas yani sukorta lagu beeganayo halka u duwananaya ma ay jirto. Marka dastuur wuxuu u baahan yahay ku dhaqan, wuxuu u baahan yahay in la dhowro isaga laftigiisa, wuxuu u baahan yahay inuu adiga ku dhowro. Sababta fiiri walaalkiis, haddii dastuurka lagu dhaqmi lahaa qofka adiga sa xataa waa nabadgelaysa. Markii dastuurka aad dabcan inaad waxun samayso, aad egta dastuurka aad tirahdo wallahi qodobkaasaad jibinaysaa oo aad dib uga gurato, adigiina waad dhoorsoomaysaa, yani qof dhowrsan baad noqonaysaa. Ma garatay? Yani xaaraan baad ka dhowrtoomaysaa ood yani ka dhowrsanaanaysaa, tuuganimaad ka dhowrsanaanaysaa, ewax baad ka dhowrsanaanaysaa, qabyaalad baad ka dhowrsanaanaysaa, cadaaldarre aad samaysaad ka dhowrsanaanaysaa,
شوف فلقف بن آدم هو آخرتي يعني آخرنا الدم اللي كوجشوا إن دبعتي سات كبر سنان إسا مركا دستور كفيري إن دورتاه نوح موسى برشاب وأجاسمها جود تلفزيون كعالمي جاي يونيفرسال بنتلان وعويسو كوبيا عبد الولي محمد علي قاس مدحوينها دولة جبرات كالصوماليات بنتلان مددا وحلكها يي أو إلا هاتن لبصنا يبرأه محاقب صومي وحيابها قار ولا تابن كرا محا أنقب سومين ولا عرن كرا الرماه سوسيد الربي معها نوح موسى برشاب وكان أجمل دقيقة هذا غم عصنت هاي إن هذا المر كهر كهر مرة وحيابه حكومة عبد الولي محمد علي قاس وكوجول استي لقصوا بلبلبل كوني أفر يطبعن كي جانوري مركي لا دورته حفيز كا إنه قبته وحكم ده إن دنك مامل باهنت أو كله إن مامل كا لغو باهيو دجانو إسنهوري وجرسينين أو لامي كا بحسن سيد قلياش الدجان كا ولا جرسيجي لا دجانا أدو فوق فوق إن إلا يبرق فوق إن sidoo kale waxa kamid ah dhanka ee kaabayaasha dhaqaalaha inkastoo masuuliyiintii ka horreysay ay ka soo shaqeeyeen hadana ayada laftirkeedu waxay tahay in qabashada ama fulinta laftirkeeda hool adag oo xukuumadiisu ay u waday sanadihii ugu dambeeyay hadaan taa ka gudubno arinta caqabada ah ee ugu weyn in mudooyinkii ugu dambeeyay aad loo hadalhayay deegaanka Puntland waxa kamid ah caburinta dhanka fikirka iyo sidoo kale warbaahinta oo xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay hor istaageysay in warbaahinta ay gutaan waajibaadkooda shaqada gaar ahaan in ay sameeyaan barnaamijyo lagu tusaaleenayo amaba xukuumadda dhalilaha ay leedahay lagu muujinayo tan fikirka hadalko kale in siyaasiyiinta ama dadka kale ama qaybaha dhalinyarada kale in ay fikirkooda dhiibaan oo sidoo kale xukuumadda waxyaabaha ka qaldan ay ku dhaliilaan iyadoo ay ugu dambeysay xarigii loo geystay Yaquub Maxamed Cabdalla oo ku dhaliilay xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas arimo fara badan oo ugu dambeysay isku shaandheyntii uu ku sameeyay maamulka gobolka Mudug Yaquub waxyaabaha uu diirada saaray ama hadaladiisa ka mid ahaa waxay ahayd in xukuumadda ay qaab aan cadaalad ahayn ay ugu dhaqaaqday isku shaandheyntii gobolka Mudug. Arrimahaas markuu waxay noqotay caqabad warbaahintuna ay la kulmayaano tusaale ahaan marka masuuliyiinta loo baahdo amaba siyaasiyiinta ka madax bannaan dawladda in warbaahinta ay caqabad kala kulmayaan waa iyagoo ka baqaya siyaasiyiintaasi in hadii warbaahintu ay wareysato ay dhibaato dhanka dawladda uga soo gaarto ama loo xiro. Arrimahaas ugu waaweyn tan caburinta fikirka ama warbaahintana waxay noqotay tan ugu hadalhaynta badan waayadii ugu dambeysay warbaahin fara badan ayaa hawada laga saaray iyagoo loo haystay warar ama barnaamijyo ay ku tusaaleenayaan arimo badan oo loo arkay ama xukuumadu u aragtay in ay ka soo horjeedo dhanka dawladda marka arimahaas waxay keenaysaa in warbaahintu sidii la doonayay aysan u shaqeynin fikirka hadalkana uu noqdo mid yaraada inta hadal lahayo dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhisan urur saxaafadeed marka la soo gaabiyo loo yaqaan MAP oo ah Media Association of Puntland waxa gudoomiye uu ah aqoonyahanka lagu magacaabo Faisal Khalif Barre waxa uu ka hadlayaa caqabadaha jira ee mararka qaar ay la kulmaan saxafiyiinta Puntland qaybahooda kala duwan waana kan cagmadhiga aad iyo aad ayaad u mahadsantahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaana waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo waliba jimca wanaagsan alxamdulillaahi rabbil caalamiin walaal su'aashaad weydiisay marka aan ka hadlo runtii xurriyadda hadalka dastuurka Puntland ayaa macnihii qodobkiisa 14aad ayaa si ballaaran uga hadlaya wuxuuna ka mid yahay dastuurada haatan Soomaaliya ka jira kuwooda ugu macnihii xaqiijinta dhow ama ugu iftiiminta badan marka laga hadlayo dhanka xurriyadda hadalka waayadan dambe dhanka saxaafadda laftigeeda marka la eego qodobka 22aad ee dastuurku isaguna si ballaaran ayuu uga hadlayaa oo xitaa waxa uu tilmaamayaa
inuusan faafreeb horudhici jirin. Haatan macnihii baryahan dambe waxyaabaha soo cusboonaaday annaga oo macnihii aad ugu rajo weyneyn marka la tixraaco ballanqaadkii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilligii uu xilka qabanayay, saxaafaddu waxay aad ugu naaloonaysay inay heli doonto xorriyad aad uga ballaadhan tii ay haysatay ama ay ku haysatay xukuumadii hore. Laakiin haatan waxaanu dareemaynaa in aanu taagannahay heer aada uga hooseeya heerkii aanu filaynay aada uga hooseeya. Xitaa waxaan halis ugu jirnaa haddeer in saxaafaddii la kala qoqobo oo la kala magaranasaayay magaranasaa la kala laadusho oo la kala kaxeeyo oo qayb fara badan oo ka mida laga yaabo in loo sheego waxyaabo magaranaysaa loo arki karo in dadka qaarkii ay xukuumadda duulaanku yihiin. Saxaafaddu xukuumadda duulaanku ma aha, waa xukuumaddoodii horumarkooday ka sheekaysaa, wanaagooday ka sheekaysaa. Maalin kasta waxyaabaha dhacaya ee wanaagga macnaha xukuumadda waxa gudbisa saxaafadda gudbisa. Laakiin maanta haddii saxaafaddii ay noqoto in la yidhaahdo macnihii ma wareysan kartaan nin siyaasi ah, dhaliil dowladda ah cid kasta oo sheegaysa ma sheegi kartaan, haddaad hadasho waa afsalax ku dheg, xarig ayaa ku dheer. Macnihii waxyaabahaasi oo dhan waxay tilmaamayaan macnihii hoosu dhaca weyn ee ka jira ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in magaranaysaayay dadkan iyo dalkan uu ahaan doono waddan dimuqraadiya. Hadda waxaan isu diyaarinaynaa macnihii in doorashooyinkii Puntland dib loo soo nooleeyo, dimuqraadiyadii dib loo soo nooleeyo. Dimuqraadiyadana aasaaska koowaad waxa weeye xorriyadda qowlka. Marka aynu taariikhda dib ugu noqono, dadka Soomaalidu waxa weeye waa dad lagu tilmaamo la yidhaahdo oral society, ama waa dad hadalku uu u yahay balwad u yahay. Xukuumadihii Soomaaliya soo maray ama dowladdii ugu xoogga weyneyd ee Soomaaliya wixii ay u burburtay waxay ahayd inay macnihii dadka tirahda lama hadli karo. Maanta oo la taagan yahay qarnigii 20-aad ama 21-aad dhammaadkiisii lagu jirana, in dadka lagu caburiyo ra'yigooda ama la yidhaahdo lamaba hadli karo waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad u khatar ah. Dadka reer Puntland waxa weeye waa wada yaaban yihiin. Waxaan aad loo xasuusan yahay khudbadihii aadka u wanaagsanaa ee madaxweyne Gaas iyo ballanqaadkii aadka u weynaa ee ahaa inaan qofna loo xiri doonin ra'yigiisa, inaan saxaafadda la caburin doonin. Wahagaag guddoomiyaha Faisal Khaliif Barre oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta MAP isagoo garoowa jooga waxaan weydiiyey ma jiraan fariin aad u diraysid baarlamaanka iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaanu mar kale yiri mudane aad baad u mahadsan tahay. Fariintayda halkan aan ka diraya waxa weeye in mudanayaasha baarlamaanka Puntland iyo xukuumadda iyo golaha sharciga intuba ay macnihii ilaaliyaan dastuurka Puntland oo aan cidna ku tuman. Qofku haddii uu dembi ku hadlo, maxkamada ayaa waddanku leeyahay maxkamadahaas in qofka loogu yeedho isagoo shicib ah, loo yeedho la yidhaahdo waxaanad sheegtay ma waafaqsana qaanuunka, ma waafaqsana waxa samaysay propagando, ka jawaabin la yidhaahdo, kadib in xukuumaddu xukunto weeye. Laakiin qofkii in lasoo jeebeeyo isaga oo aan maxkamad la geyni sharcigay ka horimanaysaa, qofkii in lagu caburiyo ra'yigiisa dastuurkay ka horimanaysaa, saxaafaddii in lagu cadaadiyo macnihii sida ay u hadlayaan dastuurkay ka horimanaysaa. Haddii dastuurkii laga hor yimaado oo qaanuunkii waddanka laga hor yimaado, su-aasha isweydiinta waxa weeye war xaggee loo socdaa? Aad baa umahadsan tahay. Wahagaag Nuux Muuse Birjeeb, agaasimaha telefishinka Universal ee Puntland, iyo Faisal Khaliif Barre oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta MAP waxay ka dhawaajiyeen inay jiraan tacadiyo la xiriira dhinaca saxaafadda iyo weliba warbaahinta qeybeeda kala duwan. idaacadda Deljir waxay ka mid tahay idaacadaha magaca leh ee Puntland ka dhisan sida aadkaana loo dhagayso. Bishii barakaysnade Ramadaan, 12 habeen oo ka mid a hawada ayay ka maqnayd, sida uu qirayo agaasimaha guud ee idaacadda Deljir Axmed Sheekh Maxamed Toolman, isagoo weliba sheegay in arrimo kalena ay u dheer yihiin. isagoo jooga garoowe ayaan Axmed Sheekh Maxamed Toolman, agaasimaha guud ee idaacadda Deljir, waxaan weydiiyey fikirkaaga iyo xaalkaaga agaasimo ahaan iyo idaacadda aad madaxda ka tahay marka loo fiiriyo xiriirka aad la leedihiin guud ahaanba ee dowladda Puntland waa sidee, waxaana uu ku jawaabay. Waa mahadsan tahay cagmadhige. Marka hore waa salaamantihiin adiga iyo TV-ga Universal, maamul iyo shaqaalaba. Runtii mawduucan hadda laga hadlayo waa mawduuc muhiim ah. Haddaan gudo galo marka su-aasha aad weydiisay ee ah shakhsiyan maxaad la kulanteen iyo Deljir ahaan, waxaa la yidhi meydkii ugu dambeeyey saalayakaa la sii sido. Hadda
saddex isha ka hor baa radio deljir la furay oo 12 maalmood bay idaacaddu hawada ka maqnayd oo dowladdu ay xirtay. Arrintaasna waxay ka dhalatay wareysi guddoomiyihii hore ee gobolka Bari galan laga qaaday. Waxyaabo kale oo adigu dhacdadaas la sii xirxiriiray waa dhaceen. Runtii in idaacad shaqaynayso oo weliba idaacad weyn ah ay intaas oo maalmood xirnaato caqabad badan baa ka dhalanaysa oo ay ugu daran tahay adeegii uu raadiyo bulshada siinayo guud ahaan istaagay. Weliba xilli rabadaan ay ahayd oo uu socday barnaamij aada muhiim u ah oo tartan aqooneed ah oo ay ka qayb galaan ugu yaraan 30 dugsi sare oo ka mid ah dugsiyada Puntland. Barnaamijkaas halkaas ayuu ku istaagay oo saameynta ugu weyn buu maaragtay xarigaas ku yeeshay oo hadda waxaa laga tashanayaa in dib loo bilaabo. Marka taas kaliya ma ahan, runtii waxaan la kulannaa oo aan saxaafadda la qabnaa wax la yiraahdo dilal, waxaan la kulannaa xarig, waxaan la kulannaa hanjabaad. Waana wax inta badan maamulada dalka soo mara ay ka siman yihiin. Adigu shaqsiyan toolman ahaan maxaad la kulantay haddii la yiraahdo intii aad saxaafadda ku jirtay? Anigu xilliga Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisay oo Puntland madaxweynaha ka ahaabaan wariye noqday, waxaan xusuustaa iyadoo anoo war akhriyayo studio live ku jira aan arkay askar iswaar iga haysa, waa wax isoo maray bay ahayd in niman sirdoon ah oo mid ka mid ah dowladihii Puntland soo maray ka shaqaynayay oo aan isku qoysnahay la ii soo diray oo inta ay yimaadeen ay dhaheen dantii dowladdaad ku hortimid toos ay ugu sheegeen, waliba ay yiraahdeen waana ku dilaynaa annaga ayaa gacantayda kugu dilaynaa, deedna wariyanimada aan ilaaway oo aan qoys iyo qurun iyo meel dalansa la galnay. Marka runtii xaaladda wariyaash ku shaqeeyaan Soomaalida haba kala duwanaatay oo dhan baa aada u adag. Waxaadna moodaa fahanka bulshada oo dowladdu ka mid tahay iyo warbaahinta xorta ah oo Soomaaliya ku cusub inay sabab u tahay. Dowladda hadda ee jirta ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas oo kale, xariga ka sokow horey marba wariyaal iyo loo xiray oo gabdho iyo wiilalba isugu jira. Waxaan qabaa marka oo aan hadal ku soo koobayaa waxaas maamulada Soomaalidu ka siman yihiin oo xariga iyo hanjabaadda iyo marka laga yimaado caqabadda ugu weyn ee hadda Puntland waxaan oran karaa waxay ka taagan tahay dowladda way adag tahay haddii la dhaliilo oo aad damacdid dowladda inaad heshid oo aad tiraadid dhaliisha la idiin jeediyey ka jawaaba inaad heshid cid kuu jawaabta, waa caqabadda ugu weyn. Dowladduna waxaan rabaa dee runya beenka rabtaa isku difaacda inay hadli karto wax sheegi karto taa marka haddana dembi bay adiga kugu noqonaysaa. Dowladda waxay la soo istaagaysaa waxa la yiraahdo mucaarad baa tahay, annaga dan gaara naga leedahay, wixii marka waxay gelaysaa caqabado runtii saxafi ahaan iyo hay-ad ahaanba waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii la doortay bishii January 8, 2014 iyo wixii ka dambeeyaba oo ah qiyaastii 2 sano iyo bar, waxaa la muujiyey inuu dadaallo badan ay samaysay Puntland iyo horumar, iyadoo dhinaca kalena la tabanayo arrimaha qaarina waxba laga qabanin. Dabcan madaxweynuhu muddadaas uu xilka hayay magacaabis kala duwan ayuu sameeyey, haddii ay noqon lahayd golihiisa wasiirada iyo haddii ay noqon lahayd taliyaasha ciidamada iyo guud ahaanba xilal kale oo markaasi la xiriira guud ahaanba dowlad goboleedka Puntland. Qaarkood waxaa loo arkayey inay si cadaalada u dhaceen marka la fiiriyo cidda xilka laga qaadayo iyo cidda lagu bedelayo. Dadka qaarna waxay u arkayeen in meelaha qaar dhaliili ay ka jirto. Haddaba waxaa dhacday in 4 bishan uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdi hogaaminaya ay ka degeen amaba ay tageen magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Si diiran ayaa halkaa waxaa ugu soo dhoweeyey guud ahaanba maamulka gobolka Midowga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uu subaxnimadaas isniintii 4 July 2016 uu kormeer ku sameeyey markii uu tegey goobo kala duwan oo ku yaalla Puntland. Kadibna xarunta markii la tegey ayaa afhayeenka dowladda Puntland Cabdullaahi Quraan Jacayl waxa uu halkaasi saxaafadda uga akhriyey go'aan madaxweynaha u diyaarsanaa intii aanu Gaalkacyo iman. Afhayeenka Cabdullaahi Quraan Jacayl Gaalkacyo isagoo jooga muxuu ka dhawaajiyey?
madaxweyne oo lambarkiisu yahay 84 July 4th 2016 oo ku saabsan magacaabid gudoomiye ku xigeenada gobolka madaxweynaha dawladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland markuu tixgeliyay aqoonta iyo kartidooda iyo way aragnimadooda shaqo markuu tixgeliyay tala soo jeedinta gudiga qiimeynta iyo dib u eegista maamulka gobolka mudug wuxuu xeeriyay waxa maxamuud jaamac xirsi loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka gobolka mudug waxa sidoo kale loo magacaabay maxamed ciise warsame gudoomiye ku xigeenka gobolka mudug xeerkan wuxuu dhaqan galiyaa markuu madaxweynuhu saxiixo uuna saxiixay sidoo kale xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 18 July 4th 2016 kuna saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo magacaabida gudoomiye ku meel gaar ah madaxweynaha dawladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland markuu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo maamulka degmada Gaalkacyo markuu tixgeliyay tala soo jeedinta gudiga dib u eegista iyo qiimeynta maamulka gobolka mudug wuxuu xeeriyay waxaa la kala diray golaha deegaanka degmada Gaalkacyo laga bilaabo taariikhda kor ku xusan waxaa maxamuud yaasiin axmed tume loo magacaabay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee degmada Gaalkacyo waxaa gudiga dib u eegista iyo qiimeynta maamulka gobolka mudug laga la farayaa inay ku soo diyaariyaan ku soo dhisaan muddo dhan 17 gudahood oo laga bilaabo taariikhda kor ku xusan golihii deegaanka degmada Gaalkacyo xeerkan wuxuu dhaqan galiyaa markuu madaxweynuhu saxiixo uuna saxiixay waxaana dib ka soo gudbin doonaa gudiga soo dhisi doona golaha deegaanka xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 84 July 4th 2016 oo ku saabsan magacaabida taliyaha qaybta booliska gobolka mudug iyo ku xigeenadiisa madaxweynaha dawladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland markuu arkay aqoonta iyo kartidooda iyo way aragnimadooda shaqo markuu tixgeliyay tala soo jeedinta gudiga qiimeynta iyo dib u eegista amniga gobolka mudug wuxuu xeeriyay waxaa gaashaan la dhexay Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame loo magacaabay taliyaha qaybta booliska gobolka mudug waxaa sidoo kale loo magacaabay gaashaanle Cabdulqaadir Axmed Cumar loo magacaabay taliye ku xigeenka qaybta booliska gobolka mudug xeerkan wuxuu dhaqan galiyaa markuu madaxweynuhu wagaag afayeenka xukuumadda dowlad goboleedka Puntland Cabdullaahi Quraan Jacel markii 4 bisha oo isniintii ahayd uu wareegtada madaxweynaha ka akhriyay magaalada Gaalkacyo warbaahintuna laga sii daayay dadka qaar way soo dhaweeyeen dadka qaarna waa ka biyadiidoona waxay u arkayeen siday ahayd inaan loo maamulin yacquub maxamed cabdallah waa aqoonyahan reer puntland ah waxa uu horey u ahaa ku-xigeenka duqa magaalada gaalkacyo ee puntland kana tirsanaa xibin golaha deegaanka ee gaalkacyo waxa uu ka mid noqday maalinimadii xigtay ee 5th 3rd ahayd raggii ka biyadiiday ee warbaahinta u yeeray kadibna fikirkiisa ka dhiibtay marka hore wuu soo dhoweynayaa in isbeddel loo baahan yahay laakiin muxuu daba dhigayaa in xaaladdu aanay fiicnayn yacquub iminka waxa uu ku jiraa xabsiga puntland isagoo eeday hadalkan iminka soo socda iyo midka ka dambeeyaba oo muxuu leeyahay waa loo baahnaa in gobolka mudug dhammaantii lagu sameeyo isbeddel si shaqada gobolka mudug looga baahanyay laga qabto oo ammaanka ugu horreeya looga qabto taa waxay ahayd tallaabo fiican laakiin madaxweynuhu waxaad moodaa shareyta sud waxa u dhisay ama wax u taagay ama wax maamulka u qaybiyey inay ahayd si aan loo fiirinin aayaha gobolka iyo gobolkaasi uu noqday bulshadiisu bulsho walaala ah oo isku mid ah oo lahaashaha gobolka u siman taa waxay sharay horseeday madaxweynuhu inuu qaybtii kala duldhacay kafadaha middood wuxuu madaxweynuhu shalayta tusay dadka ama baray qofka uu yahay cabdiwaan calikaas waxaan leeyahay maamulku waa isbeddel maalinba waxba imaanaya haddii marka fashilkaasi uu yimid inay ku nagaadaan oo ay kalsooni ku qabaan dowladnimadii iyo butlaannimadii iyo gobolkii ay ka tirsanaayeen beelihii waxayey oo laga qaaday kuraastoodana waxaan rabaa inaan u sheego in ayagu ay ismidan yihiin dadka gobolka deganaya iyaguna ay sugaan dhici karaysa maalinka yacquub maxamed cabdallah waxa uu qabaa fikirka madaxweynaha iyo go'aanka uu gaaray iyo sidoo wuxuu maamulay inaanay islahayn isagoo digaya waxa uu mar kale yacquub leeyahay waxay taa u tusaysaa in gobolka maamulka la magacaabay caraqalad uga imaan karayso in hal dhinac gobolka dadkiisa ay wada noqdaan waxay taa ku tusinaysaa inay soo celin karto gobolka wixii 2011 ka dhacay wixii ka horreeyay oo ahaa in maamulku sumad gaara uu yeesho oo dadkooda kalsoonaan waayaan maamulka ayna wada yeeshaan waxay keenaysaa taa dadku inay istuhmaan dadkii qabiilka iyo dadku inay fahmaan ee fahmi waayaan inay u baahan yahay cod u shaqaysa ee aysan u baahnayn inay iska dhex arkaan meesha ay taas soo cadmayso
inaa intaa kadigo ayaan maanta suugkin yaray madaxweyne sanadkan hadda 2016-kii adaa ugu badnaa shaashada wax ka soo baxa oo qabyaalada diida oo Soomaaliya yiraahda 4.5 ka laga saaro ayad qur-aan waxay tirahaa ta'muruuna annaasa bilbirri watansawna anfusukum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacquluun. Madaxweyne aayaddaas waxay sheegtaa in dadka lalayaab ay leeyihiin dadka wanaagga farah oo hadhowtin ayagu wanaaggii aan samayn xuwaanta aadah ayuu kitaabka akhrinaya. Qabyaaladii Soomaaliya aad diidaysay 4.5-kii Soomaaliya qabyaalada laga raro shalayt waxaa umalanaya gacantaada inaad ku ministay oo adugu aad qabyaalada hor la gobolka u dhalatay iyo dadkii 20-ka sano waxay dowladda Puntland ka waayeen maanta kaafilayay. Wa hagaag Yacquub Maxamed Cabdalla arrinkan uu ka jawaabayo wareegtidiisa waxay ahayd isniintii 4-tii bisha 5-tii ayuu hadalkan ka dhawaajiyey kadibna xabsiyada Puntland mid ka mid ah ayaa lagu xiray. Ilaa iminkadaas barnaamijka hawada uu ku jiro waa uu xiran yahay oo xabsiga ayuu ku jiraa. Haddaba daawada su-aasha taagani waxa ay tahay ballamadii loo galay marka la fiiriyo maamulka sare ee dowlad goboleedka Puntland ee la xiriiray saxaafadda xorta ah iyo dadku inay fikirkooda dhiibo karaan oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ololihiisii uu ka dhawaajiyey muwaadin reer Puntlandihi inaanu xirmi doonin hadal uu yidhi awgeed weliba faafreeb aanu lahayn. Ballantaasi ma la fuliyey mase lama fulin? Fikirkaaga ka dhiibo adoon cidna gaar u jaa'ifaynaynin. Universal TV telefishinka caalamiga ee Universal ayaadna barnaamijkan toos uga dheehanaysaan biidnillaahi kariim. Laynka ugu horeeya ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid? Cagta waa ku salaamay. Waa kaa qaaday magacaa walaal? Walaal waxaa la yidhaahdaa maxaa Ibrahim Gaashaanla Sare Guuber, maxaa Ibrahim baa la yidhaahdaa. Walaal waa ku soo dhaweynaya adigoo Gaashaanla Sare ciidamadii Soomaaliya ahaa, sideed u aragtaa barnaamijkan isaga ah iyo arrimaha saxaafadda iyo xaaladooda marka laga hadlayo guud ahaan Soomaaliya gaar ahaana Puntland oo iminka barnaamijku uu ku saabsan yahay? Walaalkay waa ku salaamay adiga iyo inta mataqaanaad Universal TV hogaaminayso. Ha telefoonka igala soco jeneraal, koreel telefoonka igala soco. Marka waxaan soo jeedinayaa weyn marka ugu horeyso ninka la yiraahdo Yacquub oo fikirkiisa ka hadlay oo dhalinyarada oo aan hubaysneen horta xorriyadiisa inuu ma aragtay madaxweyne Cabdiweli Gaas uu soo celiyey waa gartay. Taa markaan ka gudbo Cabdiweli Gaas, inta waxgaradka, inta dhalinyarada, inta aqoonyahanka aad baa loogu han weynaa waa gartay, maadaama uu yahay nin mutacallina dhalinyare, waxaa loo haystay in dimuqraadiyadu aad iyo aad mataqaanaa u sii naaxin doono waa gartay. Markii taa aan ka gudbo, waxaa caddaanaysa ninkii hadlaba waa xiraaya horta meesha kuma jirto. Laakiin aan ka dhexgalo Corneille, ma oran karno saxaafadda ama raadiyo ama telefishin ama jaraa'id kulligood wax walbay sheegaanay waa run, miyaanay iyagu mararka qaar aanay sheegi karin hadal aan raadraac lahayn? Maxaad arrintaa kaleeda Corneille? Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay cagta. Waxa weeye waa la yiri, waa la sheegay, iyo wax life aan ugu jeedna way kala gedisan yihiin. Yacquub ninka la yiraaha telefishinka ayuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay ma qarsoona, way cad yihiin, hadal qadafa kuma uusan hadlin. Wuxuu leeyahay madaxweyne waa in aad u hoggaansataa dimuqraadiyadda iyo shacabka waxay rabaan inaad u hoggaansata, ayuu halkaa ka yiri. Dhowr milyanna way fiirsanaysaa, waa la yiri iyo waa la sheegay ma jirto. Aad baan kaaga mahad celinayaa Corneille inaad noqotay qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka igala qayb galay gaarka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum walaal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, waa ku soo dhaweynayaa walaal, magacaaga adigoo codka kor u qaaday halkaa joogtid? London baan joogaa, Saciid Dalban Maxamed Cali. Haya walaal, soo dhawow, barnaamijka ma daawanaysay? Waa la socdaa barnaamijka. Sidaad u aragtaa saxaafadda madax banaanideeda iyo qofku inuu fikirkiisa dhiiban karo, maadaama dastuurka Puntland ay ku taalo in qofku fikirkiisa dhiiban karo faafaaf reeb la-aan, arrintaa ka waran? Waa daawanay, laakiin anoo ka hadlaya Soomaaliya oo dhan, saxaafaddeeda waxay u baahan yihiin tababar, bay u baahan yihiin waa gartay tababar bay u baahan yihiin.
dad labaatan jir ah saxaafad sameynaya hadal waxa ka dhacaaya halgeysa waxa ka dhacaaya boosasa waxa ka dhacaaya galo waxa ka dhacaaya waxyaabo badan oo qalada ku jira waa hagaag marka dadkaas waxay u baahan yihiin adigu soddon sala ama afartan sala saxaafad ka soo shaqeynaysay aad iyo aad marka dad badan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo tababar saxaafadda xagga saxaafadda aad iyo aad anigu waa dhageystay ninkan haddii kuwa raadiya boosasa lagu xiray yaa wareysa ku yiri nin dambiila oo dad leynaya yaa ku yiri marku galani wareysanaya uleeya boosaa dadku leynaya galwaa dadku leynaya madaxweynahan eryaya yaa waxaa fasaxa ku siiyey waxaasu qalad wey saxaafad maaha waa hagaag laakiin ninkaas iminka la wareystay horena maamulka u hayn jiray gobolka bari haddana mowqif qaatay isaga laftiisu xaq buu u leeyahay inuu hadlo kadibna markuu hadlo hadalladiisa cidda uu ka hadlay lagaga jawaabo arrintaa maxay kula taadi walaal waa inaa maamulka ama ka qaadataa nin le dad baan laynayaa waa soo duulayaa yaa ku yiri yaa ku yiri maamulka jira inaa ama ka qaadato weye laakiin ma kula tahay haddii maamulka jira la yidhaahdo hebel hebel baa lasoo wareysanayaa oo iyaga mucaaradku ah inay leeyihiin soo wareyso orod ma kula taha adiga maya maya maamulka hadduu kuu diida ka jooga kuwa cadmana u jaa baa wareysanaysaa yaa fatax kuu siiyey nin le dad baan leynayaayo yaa ku fatax kuu siiyey maamulka wixii dhibaato u keenaya lama ogola saxaafadda ma ogola waa hagaag ugu dambaystii in wariyaasha la dhowro wariyaashuna ay dhowraan sharciga iyo nidaamka si aad u aragtaa ya halo in waha may maqlaysaa ku maqlaya in wariyaasha la dhowro wariyaashuna ay dhowraan nidaamka u degsan saxaafadda si aad u aragtaa waa si fiican baa arkaa wariyaasha in la dhowro waa sax laakiin wariyuhu wuxuu sheegayo iyo wuxuu wareysanayo waa inuu dhowraa waddanka lama ogolaa dad wax dhibaato keenaya oo dadka isku diraya in laysii daayo la wareysto aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa adoo barnaamijka igala qayb galay dabcan barnaamijyo kalena haddaynu fursad u helno waa iskala qayb geli doonaa laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum alaysalaam waraxmatullahi wabarakaatu ha walaal waa kusoo dhaweynaya magacaagii halkaa joogtid walaal magacay waxaa la yihahdaa cabdishir maxamed xirsi waxaan ka soo halaya waddanka la yihahda botswana waa kusoo dhaweynaya adigoo afrika jooga barnaamijkana la socday si aad u aragtaa saxaafadda in la madax banneeyo saxaafadduna ay nidaamka iyo shuruucda ilaaliso si aad u aragtaa adoo botswana jooga walaale waxaa jira horta waxa weeye saxaafaddu waxyaabo ay ka hadli karto iyo waxyaabo aysan ka hadli karin intaba waa jiraan waa gartay haddii saxaafadda waa la fasaxay la yidhaahdo oo maaragtay madaxda la jaa'iseeyo wax wanaagsan ma aha ma garata waa gartay saxaafaddu wixii wanaagsan oo sax oo la og yahay oo maaragtay in la qariya aan u baahnayn bay ka hadli karaan waa gartay dadkana u soo gudbin karaan waa gartay haddii wax uu ninka suxufiga ah isagu samaystay uu ummadda la dhex tago ha waa la xirayaa maahane toogashu mudan yahay waa hagaag midda ku saabsan suxufiga aan isagu khalad gelin ee si saxa u tebiya warbaahinta ama telefishin ama raadiya hadal jira oo saxa haddii isaga laftiisa loo hanjabo si aad u aragtaa arrintaas waa khalad waa gartay wax saxa oo macruufa oo ummaddu wada aragtay keligii maahane ummad kale la aragtay wax walba horta markhaatiba u baahan yihiin waa gartay haddaan anigu hadda halkaan laamiga inta istaago wax inta iska alifto aad been ah ha aan ummadda u gudbiyo ha ummaddu beenta uma baahna waa run ummaddu wax runay u baahan tahay iyo wax qarsoon oo banaanka loo soo dhigo waa gartay haddii walaale marka waxa weeye ninkan hadda la xiray arrintiisa markaan ka hadalno ha ninkan hadda la xiray si fiican muhiimaddu horta waa asaga iyo madaxweynaha soo maaha ma aha la-anaha nimanka hadlaya waxaa ku jiray agaasimaha guud ee radio daljir oo 12 maalmood idaacaddiisii hawada ay ka maqneed bishii ramadaana ku jiray guddoomiyihii ururka saxufiyiinta ee maab faysal baa ku jiray dhammaantood maxaa ka qaylisiinayay kula tah waxa weye walaale ha waxaad ummadda horta ilaahay baa horta toobadda ilaahay anugu hagaajiyo aamiin ummaddii iyo waxa weeye intii run sheegaysay intii been sheegaysa horta inta beenta sheegaysaa badan waa gartay marka niyow ilaahay ha loo noqdo wax saxa inay dadkan wariyaasha inay wax saxa ay sheegaan baa mudan ninkaan nin madaxo waa intaasi xukume
aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya adigoo Botswana jooga xilligaa dambe inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Waa xataa weliba daawadihii ugu horreeyay waddankaas nagala hadla intii barnaamij halka aynu ka tabinaynay. Dabcan kulamo badanna way isugu iman karnaa. Waa kuu mahad celinaya mar kale, habeen wanaagsan baan kuleeyahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaalo, ha walaal, TV-ga gaabi, telefoonka igala soco. Magacaaga? Maxamuud baa laydhahaa. Maxamuud, halkee joogtaa walaal? London baan joogaa. Ha, TV-ga gaabi walaal, telefoonka igala soco, aan wada sheekaysano. Dadka hawada ka daawanayaana hana maqlaan. Ha, gaabi, fadlan gaabi. Ha, Maxamuud, barnaamijka haddaad daawanaysay, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ololihiisii doorashada iyo kadib waxa uu sheegay in haba yaraatee xukuumaddiisu aanay noqon doonin hadduu guulaysto, iyo markii uu guulaysto kadiba in ay caburiso saxaafadda, uuna noloshiisa qayb ka mida ku soo qaatay waddan saxaafaddu ay xor tahay aqoontii anigoole, buu yidhi suurtagal iyo ma aha waxaan ogahay inaan sameeyo. Haddana isagoo madaxweyne ah ayaa dad badan la xirxiray. Dabcan way dhici kartaa madaxweynahoon ogeyn in ciidamada ammaanku ay xiraan. Seed u aragtaa arrimahaas, Maxamuud? Wallaahi horta arrimahaas waa qalad, sidaa u sheegta hadday tahay. Nahay waddamadan joogno, procedure iyo guideline jira. Waa gartay, waa gartay. Malaha xoogaa codkaagu uu soo laalaabanaya, Maxamuudow. Maxamuudow, ha, TV-gu ma gaabna? Waa nagu dheerya. Ha, waa gaaban yahay TV-ga. Haye, marka seed u aragtaa arrimahaas? Hadda waxaan u arkaa ha in guideline-ki iyo waxyaalaha adduunka wax casriga waa tegay, waa in la baaraa procedure-ka iyo shuruucda. Soomaaliyeena ma qabto arrimahaas, marka dadkana way abuse garayn karaan. Marka waxaa la rabay in la hagaajiyo independent, dad independent ah oo decision-ka gaara haddii qofka lasoo xiraayo iyo wixii lagu soo xiraayo. Hata ninka clip-kana tustay wuxuu sheegay waa wax fiican, laakiin annaga ma ogin, viewer markaan nahay maanan ogin ninkan wuxuu yahay. Historigiisa maanan noo sheegin, backgroundkiisa maanan noo sheegin, visaka lagu soo xiray ma ogin. Ninkan haddaan ku sheego backgroundkiisa, wariyaha noo soo tabiyey warka iminka wuxuu hawada ka baxay Universal 4th oo talaada ahayd. Waxaa soo tabiyey wariyaha jooga magaalada Gaalkacay ee magaalada aan iraahdo Garoowe. Waxa uu ninkani ahaa ku-xigeenkii hore ee duqa magaalada, isla markaana golaha deegaanka ka tirsanaa. Go'aanka markii uu soo baxay Isniintiina, talaadadii ayuu ka warceliyey, kadibna waa la xiray. Ninku waa nin mas-uul ahaa oo noocaas ah, haddii aad rabtid. Maasha allah, mas-uuliyadda way tahay, maasha allah, saa u sheegta way. Aniga horta waxaa aaminsanahay independent in la sameeyo. Sax, haddii sida idinka u sheegaysteen ay tahay, waa wax laga qaldan yahay oo u baahan dadkan in challenge lagula sameeyo. Challenge-igana waa kala duwan. Marka Soomaalida opposition-kooda waxay u arkaan wax dumin. Opposition-ka sometimes waxbuu dhistaa pressure oo qofka saaraya sida shuruucda loo bedelo. Markana waxaan jeclaan lahaa viewer-ka iyo dadka meesha ku nool Soomaalida oo idin meel kastii degan yihiin, si fiican in ay system sameeyaan oo independent ah, oo dowladda iyo local government-iga pressure la saaro sidii fair looga dhigi lahaa labada dhinac. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamuud. Waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka ka qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, walaal, soo dhawow. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ha, magacaagi halkaad joogtid? Waxaan joogaa madaxleyne, aan joogaa magacaygana waa hooyo Soomaaliyeed. Haye, barnaamijka ma daawanaysay? Waa daawayo. Seed u aragtaa dadka saxafiyiinta, wiilal ama gabdho, telefishin ama raadiye ama ka hadla qaybaha kale ee warbaahinta ama qoraalada, in iyaguna ay shuruucda ilaaliyaan, iyagana la ilaaliyo, seed u aragtaa? Fiican aan u arkaa, waxaan u arkaa in ay yihiin dad saxafiyiin oo waddankooda dhib iyo dhibaato u soo maray, qofta ku xadgudbaysana waa in laga qabtaa. Waa hagaag, haddii iyaga laftoodu ay qalad sameeyaan ka waran saxafiyiintu? Iyaga qalad hadday sameeyaan, qaladkooda waa lagu qaadi karaa, waana la warsa karaa hay-ad loo daba kacay ay leeyihiin oo loo suubiyo. Waa gartay. Taa, marka la fiiriyo saxafiyiintu
qaarkood waxay u maamulaan howlahooda sida ay tahay, qaarna waxaa dhici karta hadallo aan la hubin ama aan si fiican loo baarin inay tabiyaan, wadiiqo loo maray ayaa jirta. Laakiin waxaa jirta inta badan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah in lagula degdego ama xarig ama qaarkood ay dhacdaba in dhibaato kale la gaarsiiyo. Marka arrintaa sideed u aragtaa adigu, intii dariiq kale la mari lahaa laynkaas la maray ama arrimaha lagula kacayo? Aniga waxaanba sidayda dhan buu arkaa ninka saxuufiga wuxuu naftiisa iyo mustaqbalkiisa oo u huray inuu waddankiisa wixii ka jiro iyo wixii waanaa iyo wixii ay gelina iyo wixii dhiba iyo wixii xoogahay maxaa la dhahaa waxtarkooda inay tabiyaan. Waa gartay dadka daafaa adduunka ku noolna ee waxay ka jira magaalada Muqdisho ama goboladeeda ay gaarsiiyaan. Waa gartay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay horta saxafiyiin Soomaaliyeed meel kastay joogaan in Ilaahay uu tir ka dhigo ninki darro u tirayana ma istaahilo mana istaahili doono in uu xilka qabtaxtaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa ku mahadcelinaya hooyo Soomaaliyeed ee laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, calaykum asalaam. Soo dhowo walaal, magacaaga halkaad joogtid? Walaal Maryan baa la yidhahaa, waxaan joogaa. Ha, TV-gaagu waa dheer yahay Maryan. TV-ga gaabi walaal. Ayo walaal, la macaanahay. Ha, gaabi. Sweden baad joogaa boowe. Soo dhowo, Sweden baad joogtaa. Barnaamijka ma daawanaysa walaal? Ha, Maryan Cabkoley baa la yidhahaa, walaal lacagta waa daawanayaa. Haye. Runtiina maxaan kuu sheegaa, aad baan u jeclahay inaan ka dhiibto ra'yigayga. Waa ka dhiib walaal. Sidaad u aragtaa saxafiyiinta warbaahinta qaybaheeda kala duwan in madaxbanaanidooda la siiyo iyaga laftoodana ay shuruucda iyo nidaamka ilaaliyaan, arrintaa maxaa diidaya kula taha? Walaal macaane, in waxyeelana ma aan rabi, inay waxyeelaanna ma aan rabi, balse waxaan kuu sheegay agmadigoo adiga laftigaaga hadda markii loo jeedo walaal waad buunbuulinaysaa oo waxaad ka dhigaysaa waxa dunyo qasantay oo dee maxaan kuu sheegaa budlaana isku qasantay. Budlaan nabad baa ka jira, wanaag baa ka jira, horumar baa ka jira, cadaalad baa ka jira, maasha allah. Waxaa weeye haddii aad barnaamijka la socotay, waxaan ku bilaabay inay ahayd Puntland caaqilinteeda iyo odayaasheeda iyo salaadiinteeda iyo aqoonyaankeeda kuwa ugu horreeya Soomaali isu tegey oo wanaag samaystay intaasoo madaxweyne ay soo mareen, kadibna ballamo badan oo la galay laga baxay. arrintaa marka laga dhawaajiyo Puntland, miyaa duulaan lagu yahay Maryan? maya waxa weeye waan ogahay anigu waa u dhuun daloolaa, reeyukayna waa kulaahay cagmadhigo u dhowr jeerna meeshaan waa ka hadlay. waan u dhuun daloolaa Puntland, waxaan ahay qurbajoog Puntland u dhalatay baan ahay, ee tuzadna ka warqabtay ilaa cabdiweli uu madaxweynenimada qaatay ilaa farolo uu ka dhacay. si fiican. wax badanna waan ka ogahay. waxa weeye mid buur saaran oo koox la tegay iyo mid maxaan kuu sheegaa saxuufi isku sheegay oo waxaan daw ahayn ama waxaan wanaagsanayn ku hadlay, mid maxaan kuu sheegaa mudug laga bedelay oo caytamaya waxaa weeye madaxweynaha iyo maamulka il u hoggaansanaada wanaagsan. Maryan, tusaale yar baan ku siinaya adoo raalli ah. halkan waxaan ka sii daayay 28-kii bishii Abriil 2013-kii barnaamij hal saac iyo bar socday oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay magaalada Garoowe uuna soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, saxafiyiin badan oo Puntland ka howlgashay iyo kuwa aan ka howlgelinba xarunta madaxtooyada ayay tageen, intoodii badnayd waa dhibaataa loo geystay. halkan baan ka sii daayay wariyaha wiilka ah ama gabadha ah ee u tegay madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka shirkoodii jaraa'id oo iyagu sharfaya dowladahoodii in qoriga dabadiisa lala dhaco haddii ay dhacday, oon halkan ka sii daynay ma duulaan baynu ku nahay Puntland Maryan? walaal maya, haddii ay dhacdo inaysan dhicin bay u badan tahay 99%, balse hadday dhacdo waa qadaf. dadkan maxaan kuu sheegaa wariyayaashaana waxaa wanaagsan waxbarashadooda inay ka run sheegaan oo si fiican ay u bartaan weyga wax loo sheego. duulaan hadday ku yihiin iyo mucaarad hadday yihiin ba waxaa weeye dowladda uma dulqaadanaysa, run baa la sheegayaa. Wagaag, hal su'aal baan ku weydiinayaa Maryan. barnaamijka bilowgii ma la socotay? Naam, of course. madaxweyne mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ololihiisii doorashada ee November 2013-kii hadalkiisii ma xasuusataa uu yidhi ma dhacayso muwaadin reer Puntland hadalkiisa uu sheegay in lagu xiro ma yidhi? ilaa iyo hadduu kristan yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
agaasimaha guud ee radio daljar 12 habeen ayaa idaacaddii ramadaan ay xireed, arrintaasu maxay ku dhacday? Haddii waddanki walaalo waxaa jira nin laga sheegayo oo maxkamadda ay kaba u soo gashadeen kamaran oo u soo qaateen dad aqoonyahan aan ahayn oo xilma garata dawladdii inay maxkamadda sheegaa bacrinka ahayd oo hadder maxkamadda sheegaa dhexda xiratay inay baabiyaan walaalo macaane waxa weeye waajibkooda la siinayaa runba ku sheegayaa dadku waa inay ka fakaraan waxa ay barteen iyo waxa ay baahinayaan iyo maxay dawladda u keeni karaa oo dhibaato uma ogitaa Maryan maadaama ay tiri qurba joogta aqoonyahanka baan ahay Puntland xoogaal baan u ahay haddii ay dhacdo in wariye khaldamo wiil iyo gabar wuxuu doonaa ahado telefishin raadiyo maxkamado iyo cadaalad ayaa ka dhisan Puntland maxaa loo marin la'yahay oo caadi loogu xirayay kulanta walaal macaana hadal badan haal ma buuxiya adiga laftigaaga ku leeyahay waxba ha buunbuunin lacagow adiga waxba ha buunbuunin Puntland waa nabad waa wanaagsan tahay in yar haddii lagu xadgudbayna waa la saxayaa completely annaga taaska ugu waa la saxayaa ugu dambeystii adoo aan kugu faraxsanahay inaad barnaamijka mar igala qayb gashay aniga cagmadhiga la yiraahdaa 1980-kii ayaan reedi muqdisho bilaabay 2016 baa alla igu gaarsiiyey maasha allah ama raadiyo muqdisho ama b b c ama universal barnaamij aan ka daayana weligii qof kuma dulminin haddii barnaamijku dadka i daawanaya uu u roon yahayna way ammaanayaan hadduusan u roonayna way dhaliilayaan waana u diyaar baan ahay ha u qaadan inaan Puntland duulaan ku ahay Puntland duulaan kuma yihi Soomaalina duulaan kuma yihi shaqsina duulaan kuma yihi taasaan jeclahay inaan kula wadaago ee meega qaadanaya fikirkaas adigoo Sweden joogo Maryana walaal macaane waad mahadsan tahay haddii aan saxan hadalkaygu kula yeeshay oo dee aad ka xumaateena kaaliyahow waxaa tahay maxaa kuu sheegaa cagmadhigow waxaa tahay wariye qadiima tahay winodaad waddanku intuu nabad ahaa waddanku intuu nabad ahaa laakiin walaal macaane marin waxaa jira la buunbuuniyo iyo maxaa kuu sheegaa cabdiweli maxamed cali kaase alla yaa ciise xafidullah mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba xafidullah baanu leenahay aad baad u mahadsan tahay Maryan adoo jooga Sweden waa kuu mahadcelinayaa barnaamijkan aad igala qayb gashay waana rajeynayaa kuwo kale inaan ka wada qayb galno biidnillaahi kariim laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu haa waa kusoo dhaweynayaa walaal magacaagi halkaa joogtid waxaan joogaa walaale waddanka ingiriiska gaar ahaan Great Manchester magaalada Bolton waa kusoo dhawey magacaaga maxaa la yiraah magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiweli Cabdixaash soo dhawow Cabdiweli barnaamijka ma daawanaysa walaal haa Cabdiweli waa daawanayaa buu seed u aragtaa saxaafadda madax banaanideeda iyo arrimaha ka jira Puntland marka la fiiriyo khilaafka imanaya mararka qaar iyadoo wadiiqadii sharciga ah in loo maro ay tahay qofkii dambi gala haddii aan loo marin ee la xiro seed u aragtaa adigu walaal walaal horta waxa weeye laba masalo la iskuma heli karo si fiican wax saddexeedana ma jiro si fiican dawladdu inay military tahay waa qodob inay dimuqraadi tahay waa qodob kale horta labada qodob wixii saddexeeyaa horta waa musuqmaasuqnimo si fiican wariyuhuna kolley xaq iyo sharci wuxuu u leeyahay in uu waxa dhabta ee xaqiiqada ee dalka ka jira inuu sheego si fiican haddii uu horta wariyuhu wax musuqmaasuq ah oo dalka fidmo u keenaya ama been ah ama qof uu nabo ama uu meel cidlaa qof ka dhaliilay isagoon waxba ka weey codkiisa iyo dhibaatadiisa midna waxba ka arag si fiican hadduu wariyuhu u la yimaado horta waa qalad aad baan u fahmay haddii isaga oo codkiisa oo dimuqraadiyadda ku hadlahaya uun la iska maagana waa qalad waa gartay laakiin aniga waxa ila quman aad iyo aad ila quman maadaama madaxweynaha loo awood aad loogu xil aad loogu hanweynaa oo loogu kalsooni badnaa Cabdiweli ha nin dhalinyaraha maadaama uu yahay ha haddana maxaa ku dhaa maanta inuu ilaahay amarkiisa isaga oo nool oo madaxweynenimadii haya oo jagadii haya in saxfiyiintii hoostiisa lagu xiraayo maalin walba ama gabadh ama wiil arrintaas waxay la tahay inay qalad tahay waa hagaag ma la oran karaa wax kastaa waxay u baahan yihiin in laga fiirsado waxay u baahan tahay ninka madaxda ka ahaa ururka saxafiyiinta MAB Puntland wuxuu yiri fariin baan dirayaa xagga baarlamaanka iyo xagga dawladda oo ah in wax walba wadiiqada saxda loo maro dabcan inta la nool yahay qalad iyo saxba waa la gelayaa qofka qalad gala in dariiqa saxda loo maro arrintaasi ma kula qumantaa Cabdiweli adoo soo koobiya aad bay ila quman tahay boqolkiiba boqol dariiqa kaldan qofkii mara in dariiq saxa loo maro aad bay ila quman tahay
وهجاج عبد ولي أديو تشوج إنجليز كا أدبن كوجو مهد علينا داود يال برنامج كي جار كها يعني شاء الله أنت إنا كوسو جب جبيو برنامج كا سواها برنامج كا لحريري صحافة دا إيو وليبا بنتلان يدو بلما بدن أجري أنا نغنين كوم بل مري قار بدننا إيميل مرين طبعا مدحوينا عبد ولي محمد علي قاس وإيمن كم مدحوينا معنيه دو معها أنت أوجو أو كلية سدد جنوري إلا أدينا يو أو للي هي دولة دي سامح حكومة دي سو تعدي أي صحافة أو جيستي نينكا مدحدا كاها أورك الصحفيين تا إذا عدا دلجر أي كذا واجي هلي بنتلان لا أساسي إنه سوى عقبة لكل مي لكن واحد سيجار وقوم هاد علينا يا جودة هم بقى بالشدر هرب بنتلان هجانك وده سرة يكو وده كلبة ده دللا ده أي سمية يعني سيدا نالك كشة جاي كوني يسجال بقول سجاشن يسدد دي يهين يهين فدرالك مانتا هو يدي دي أما بلو جدي وقوم هاد علينا يا برنامج كأنت إجلاق يبقى شيء أنت أنا برنامج كان جب جبين واحد صو وده بإذن الله كريم برنامج جارة أو كهاليا جنا نمدا أما جرنا نمدا سيدا لقوقة تدلك الصومالية جنا كصوماليات مانت جرة نول ee jananimada xiran mu wuxuu ku mutaystay aqoontiisi iyo waayarenimadiisi uu bilaabay ama ha ka bilaabo leeli dable ama ha ka bilaabo aqoon asagoo la xidigle mase dhaxda ayuu ka soo galay jidka jananimada waa barnaamij aan jeclahay inaan ku wareysto generala Soomaaliyeed oo senioriisa ama rag sara ah oo maanta nool waxa aan jeclahay inaan tusaale yar idin siiyo oo ah sidee jananka loo magacaabaa waa su'aal u baahan in laga jawaabo General Mohamed Noor Galal oo Muqdisho ku sugan ayaa kamida jananada kala duwan ee Soomaaliyeed ee meelo badan oo Soomaaliya kamida iyo dibadda baan kala sheekeystay waxaan weydiinay sidee loo magacaabo general General Mohamed Noor Galal waxa uu ku jawaabay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim General hadda siyaalo badan aan lagu noqdaa ee meelo badan oo Soomaaliya laakiin kulliiba waxa saldhigu ah in dadka siyaasadda haya ay ku qanacsan yihiin oo ay magacaabaan marka ninkii rabaan magacaabi karaan ninkii rabaan iska dhaafi karaan taas kuma xirna macnaha aqoontiisa iyo wixiisa iyo kuma xirna markay magacaabaan waxa rabaan inay iska soo qabsanayaan waa rabaan ninkaasi ka dhigayaan ay shuruudo xataa inuu san qualification loo baahna oo san lahayn mararka qaarkoodna iska waa muuqata hadda oo waxaa lagu bixiyaa loolanka siyaasadda ayaa lagu bixiyaa wuxuu noqday lacagtii uu bedelay ma garanaysa laysi sii jiray waxaa la leeyahay waxaa laydin magacaabayaa nin general ahe keensada ninkaad rabtaan keensada qabiilee la leeyahay iyaguna hadda ninkay keenaya waa la iska garanaya saasuu ku dhashaa waa hagaag ma aniga idin la hadlayaa janana ma idinka idaawanaya janana mase janankii saxda ahaa waa jiraa waa barnaamij soo socda oo laga wada qaybgeli doono biidnillaahi kariim universal t v inaan ka soo gudbin doono haddii allah awoodda leh uu ogolaado xilliga uu soo geli doono ayaanu ku sheegin waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa intii barnaamijka igala qayb qaadatay oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga universal ee puntland nuux muuse birjeeb agaasimaha idaacadda daljir axmed sheekh maxamed tolman iyo gudoomiyaha suxufiyiinta puntland faysal khaliif barre oo dhammaantoodba ku sugan puntland oo barnaamijka igala qayb galay waxaa barnaamijka soo saaray injineer axmed abubakar waxaana si gaara igala shaqeeyay cabdulla cumar muniir iyo weliba alfaqi anigoo ah maxamed axmed xaaji cagmadhige ayaa halkan ka soo tebiyey intaan u yarahay intaan u weynahay iyo inta jinkeeya waa daawad yaal dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan tan iyo kulan dambe iyo barnaamijkan la mid a wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu وحي لا يسكت لي وحي دم بدعي كدب طالع